u qaadanaya salaada waa ka xaaraamo uma tukan karaan mana ka asaxayso, soomkuna waa ka xaaraamo uma tukan karta mana ka asaxayo, kacbada tawaafkeedana waa ka xaaraam gayra laa tatuufi bilbeyti. Intaasi waxay ka mid tahay inta nusuusta sharciga leh ee cad. Culimmadu waxay ku daraan qur-aanka akhriskiisa niyo qur-aan lagu akhriyo, mushafka taabashadiisa iyaguna inay xaraam ka yihiin, inaas waxay ka mid yihiin. Waxaa kaloo xaraamka oo nusuustu sheegtay galmo iyo gogol xiriir galmo in ninkeedii uu la sameeyaba xaraamka ah, laakiin wixii aan galmo ahayn waa bannaan tahay ninkiiyo naaxaaskiisu ama istaa taabasha ama jirkood inuu isgaara waa logolya. Oo nabiga ali yasnacu kula shayin ila nikaax, waxaana kasii fiican in lau yahay xudunta inta u dhaxaysa uu maray wax kaga dado khilaafkana si uga baxo, hadhowna inuu ku fakada isaga ilaaliyo sana wanaagsanta. Inahaasaa ka mida waxyaabaha muxaramaadka ka ah ee qaarna nusuustu sheegtay, qaarna culimmada jamhuurtooda ay ku dareen. Wabillahi tawfiq.